maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac maray dawladda Soomaaliya ayagoo dhawarjibin ku wada qarannimada Soomaaliyeed. safarka lawada madaxweyne oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa la sheegayaa in ujeedkiisu yahay sida loo dhabarjibin lahaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maadaama dhawaan oo sii xoogaystay khilaafka u dhaxeeya labada wadan waa Soomaaliya iyo Imaaraadka kadib markii dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qaadatay go'aan geesinimo leh laguna badbaadinayo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. waxaan uga digayaa wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. waxa laga faa'iideysanayaa qaybsanaanshaheena inaan qaybsannahay iyo ka faa'iideysanaya waxay ka faa'iideysanayaan tabardarradeena ka faa'iideysanayaan laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali ma yaqaanaan. haddaba dawladda Imaaraadka oo ka fakaraysa in dawladda Soomaaliya ay ku samayso dhabarjibin iyo kala qaybin ayaa si maldahan u isticmaalaysa maamul goboleedyada qaar inta badan lagu eedeyn jiray inay camiil u yihiin shisheeyaha dalka ku soo duulay. tusaale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ah labada madaxweyne oo sida tooska ah u aqbalay in dalka Soomaaliya mugdi la geliyo jiritaankiisa ayagoona gadaal uga xaluunanaya shisheeyaha Imaaraadka si ay uga helaan xoogaa shilimaad ah. dhawaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga ciidamada badda Puntland ay Imaaraadka maamuli jiray ayaa afkiisa ka qirtay in aynan sinaba uga maarmaynin taageerada dawladda Imaaraadka. waxaan rabaa marka inaan idin sheego inaan ka codsanayo dawladda Imaaraadku inay ciidankaasi tabarkiisa sii wadaan ay joogaan waana ciidankuna waa jiraya tababarayaasha dawladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan. odayaal iyo ganacsato ku nool magaalada Boosaaso oo dhawaan warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna wax laga xumaado ku tilmaamay faragelinta uu wali Imaaraadka ku hayo Soomaaliya ayagoona wacad ku mar in aysan marnaba ogolaanaynin in dekadda Boosaaso Imaaraadka loo gacan geliyo waxaana odayaasha ay uga digeen madaxweyne Gaas in uu soo galo heshiisyo qarsoodi ah isagoo waliba dhinac maraya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliyay tooso isku tiirsadayay hadbakiina taagdaranay taageero weligiinay waxaan idinka codsanaynaa badda iyo beriga iyo hawada sooyinta dawladdu iyo Soomaaliya leedahay waa inaad qabsataan. BB World iyo wixii la halmaala waa inaad ka xaqdaan. waa in la taageeraa iftiinka baxaya oo Muqdisho ka baxaya oo ah dawladda federaalka. waxaan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose guushii ay gaareen isticmaalka waddanka lagu hayo ay ka gaareen oo ahaa BB World. hadda galabta waxaan leenahay ninkii beled doonayay isticmaal iyo carab beesa isku aragtay hadeer oo inagu aan mustaqbal iyo talo kaga fiicnayn oo isku aragtay xoogaa isbiday waxaan leenahay dawlad baa iftiintay dhibay isticmaal iyo isdulfulkii federaalka insha Allah halla taageero. dadka daraasa siyaasadda Soomaaliya ayaa iyaguna aaminsan in dawladda Imaaraadka ay aad ula dhacsan tahay labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland maadaama iyaguna aad ula dhacsan yihiin shaqada qarsoon ee Imaaraadku ka hayo dalkeena hooyo ee Soomaaliya. sida hadda muuqata waxaa sii burburaya xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaana heshiisyada qarsoodiga ah ay wada galayaan ka mid ah in Imaaraadka Carabta uu la wareego dekadda magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso sida DB World ee ula wareegtay dekadda magaalada Berbera waxaana muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin haddii ay maamuladaasi heshiis ay la galaan Imaaraadka Carabta ay dhabarjab ku tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed taasoo waliba adkaan doonta in si fudud ah looga soo kabsado.